السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك وحرن علم وار ميديا مركز السود وهذا أدي هذا أمهاصنت هذه أنا رجوك هذه أنا قعصب تافلنا سبسكرايب صار علم وار ميديا كم بلل كان فرو سيادة هالشهور بحنا ضال مستقبل كسوق لي أصحاب هذا أنا لو ذاك سيقو فايدة استان سدا أدوق بعد دوق فايدة استان تيان سي جودة قول أرمه عدور كورونا فايروس كا جودة هن جودة كشلي وحلاقة هلا كيسس جاري لحدنا يسدد كون يسدد بقول يكون تون كيس لبدي مال مودي جودة بيسو جودة كان وحاء وجوجيري ود عدور كورونا فايروس كا مالك استدد كبدن كون قف iyadoo maalmihii arbacadii oo shalay hadii talaadadiiba in ka badan 1000 qof ay wadanka cudur corona virus ka ugu geeriyodeen 23 gobol ayaa haddii kiisas kor u sii kacayeen 5 gobol hoos ayay u dhacayaan 22 gobolna waa dhaxdhaxaad iyadoo hadda gobolada ugu badan wali ay ka mid yihiin California Texas Florida iyadoo California kiisasku ay kor u dhaafeen 400 oo kun oo kiis 421 kun ay hadda kor marayaan waxayna ka saramartay gobolka New York oo ahaa xudunta cudurka corona virus ka bishii April isla markaana hadda kiisaska waxay ka saramartay gobolka New York ayaa la leeyahay iyadoo sidoo kalena goboladaasi ay yihiin gobolada ugu badan ayaa hadana waxa wararku ay sheegayaan in 2 toddobaad ee ugu dambeeyay marka la fiiriyo kiisaska laga helay guud ahaan wadanka ay ka badan yihiin kiisaskii bishii June oo la soo dhaafay bishii 6aad oo dhan guud ahaan wadanka laga helay ayaa ka badan yihiin kiisaska 2 week ee la soo dhaafay guud ahaan wadanka laga diiwaan geliyay waxa soo kordhaya gobolada qasab ka dhigaya ama waajib ka dhigaya in maskaraati la xirto ama afkii sanka la daboosho iyadoo hadana ay ku soo biireen gobolada ay Soomaalidu ku badan yihiin sida Ohio Indiana iyo Minnesota ay saddexduba ay qasab ka dhigeen in maskaraatiga la xirto gobolka Ohio waxa gudoomiyaha gobolkaasi Mark DeWine uu sheegay in guud ahaan wad gobolkaasi ay waajib tahay in maskaraataha ay dadka xirtaan markii hore ilaa 7 degmo oo kaliya ayuu waajib ka ahaa sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu soo saaray in uu kala taliyay dadka ku nool gobolka Ohio inay u safraan ilaa 9 gobol oo kiisaska cudurka coronavirus ka ay aad u sareeyaan waxa uu uga digay in goboladaasi ay u safraan goboladaasi waxa ka mid ah Alabama Arizona Florida Georgia, Idaho, Mississippi, Nevada, South Carolina, iyo Texas. Waxa uu leeyahay sagaalkaas gobol dadka Ohio ku nool waa inaysan u safrin maadaama kiisaska cudurka coronavirus ka ay si aad ah u sareeyaan. Ohio waxa dadka cudurka coronavirus ka laga helay ay ku dhaafeen ilaa iyo 78,000 iyadoo 3,200 iyo sidoo kale 35 qof ay cudurka ay ugu geeriyodeen. Gobolka Indiana gudoomiyaha gobolka Eric Holcomb waxa uu maanta saxiixay sharci qasab ka dhigaya in guud ahaan gobolka Indiana laga xirto maskaraatiga ama afsan daboolka iyadoo sharcigaasina uu saxiixay bogiisa Twitter-kan uu ku soo qoray waxaan u dhaqan gelayaa maalinta Isniinta ee soo socota 17-ka bisha qofku markasta oo banaanka u baxayo waxa la leeyahay waa in uu maskaraati xirtaa iyadoo gudoomiyaha gobolka Indiana uu amarkaasi soo rogay marka saddexdan gudoomiye gobol oo waa labadan gudoomiye gobol oo Ohio Indiana oo labaduba Republican ah ayaa hadda waajib ka dhigaya maskaraataha in la xirto Indiana dadka cudurka kiisaska laga helay ilaa 60,000 ayay kor u dhaafeen iyadoo sidoo kale 2,800 ay kor u dhaafeen dadka cudurka coronavirus ka ugu geeriyooday gobolka Indiana Minneapolis sidoo kale gobolka Minnesota 48,000 ayaa laga helay kiisaska il dhimashaduna haddana waxay mareysaa 1,900 iyadoo gobolada saddexdaasi gobolna ay yihiin goboladii ugu dambeeyay hadda waajib ka dhiga in maskaraatiga sidoo kale la xirto guud ahaan marka wadanka caalamkan iraade kiisasku waxay kor u dhaafeen 15 milyan 624,000 ayay dhimashada caalamka kor u dhaaftay Mareykanka 4 milyan ayay hadda kiisasku gaareen waana wadanka ugu badan ee kiisaska ugu badan ee cudurka coronavirus ka hadda laga helay Mareykanka dhimashaduna 143,000 ayay sidoo kale ay kor u dhaaftay madaxweyne Trump ayaa shalay shirkiisa jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in shirkadda weyn ee la yiraahdo Pfizer ay dowladda Mareykanka ay siisay qandaraaskii ugu badnaa ee la siiyo iyadoo $2 billion lagu siiyay si ay u soo sameeyaan talaal cusub oo cudurka coronavirus ka waa shirkadii labaad ee lacagta ugu badan dowladda Mareykanka ay siiso ama qandaraaska ugu badan iyadoo horey bishii la soo dhaafay shirkadda la yiraahdo Novavax la siiyay 1.6 billion oo talaal ay ku sameynaysa hadana waa shirkadii labaad oo lacag intaas leeg dowladda Mareykanka ay siinayso si ay talaal ay ugu soo saarto cudurka coronavirus ka ilaa iyo boqol kun oo doos ayay soo saari doontaa ayuu yiri amaba kun doos aan iraada ayay soo saari doontaa ayuu yiri madaxweyne Trump si dadkaasi dadka cudurka coronavirus ka amaba talaalkaasi cudurka coronavirus ka loogu helo waxaana xiisadda cirka isku sii shareereysa hadda u dhaxeysa Shiinaha iyo Mareykanka kadib markii madaxweyne Trump uu shalay amray in la xiro qunsuliyaddii ay dowladda Shiinaha ay ku lahayd magaalada Houston ee gobolka Texas waxaana la arkay qunsuliyaddaasi oo gudaheeda qiiq fara badan uu ka soo baxayo oo loo maleynayo in dokumentiyo ay gubayeen waxaana madaxweyne Trump uu sheegay in xarunta jaajuusnimada ee Mareykanka laga jaajuusay ay qunsuliyaddaasi ahayd taasi oo sababtay in qunsuliyadda albaabada loo laabo kooxaha dabdamiska ayaa tagay kadib markii qiiqaasi oo ka soo baxayo qunsuliyadda la arkay isla markaana waa loo diiday inay galaan waxaana loo maleynayo
fududeynaya in shaqaalaha qunsuliyadda Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Houston ay dokumentiyo gubeeyeen sir ah ilaa hadda laakiin lama hubo waxaana dowladda Shiinaha ay sheegtay in jawaab culus ay arrintaasi ka bixin doonto Shiinaha ilaa iyo 9 qunsuliyadood ayay Mareykanka ku leeyihiin waxaana hadda cirkiis ku sii shareereysa xisadda labada dal u dhexeysa arrintan xiritaanka qunsuliyadda ayaa ka dambeysay kadib markii laba nin oo u dhalatay dalka Shiinaha lagu helay in ay jabsanayeen tallaalka ay sameynayso dowladda Mareykanka iyo daaweynka iyadoo lagu helay in ay jabinayeen amaba ay isku dayeen naga internetka inay ku jabsadaan tallaalka daaweynta iyo weliba baaritaanka dowladda Mareykanka arrimaha cudur coronaviruska ay kula dagaalamayso arrintaasi oo sababtay in qunsuliyadaasi dowladda Mareykanka xitaa wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in sirta dadka Mareykanka iyo dalkoodaba ay difaacaysay darteedna safa qunsuliyadaasi albaabada loo laabay sidoo kale Bill Gates oo ka ah madaxa Microsoft ayaa isaguna waxa uu ka hadlay arrimaha cudur coronaviruska kadib markii wareysi uu xalisiyay CBC waxana wareysatay Nora O'Donnell waxana uu sheegay in dowladda Mareykanku aysan wax weyn ka qaban la dagaalanka cudurka coronavirus waxana uu sheegay in tallaal kala duwan oo la soo saaro xilligan laga maarmaan aysan ahayn isagoo dowladda hoggaamiye madaxweyne Trump ku eedeeyay in ay ka gaabisay ama qaladaad badan ay sameysay markii ay wax ka qabanaysay cudurka coronaviruska waxa uu xaqiijiyay sidoo kale in runta ay bannaanka imaan doonto isagoo xaqiijiyay in aan loo baahnayn in la iska dhagatiro hadallada ay soo jeedinayaan khubarada dhanka caafimaadka isagoo sheegay inay macquul ahayn in la aamusiyo khubarada dhanka caafimaadka iyo sidoo kale madaxda CDC marka ay ka hadlayaan arrimaha cudurka coronaviruska uu la jeeday Dr. Anthony Fauci iyo madaxa CDC da Dr. Robert Redfield oo madaxweynaha talooyinkooda oo iska dhagatiray waxana uu sheegay in iskuulada loo baahan yahay in dib loo dhigo dib u furistooda ilaa iyo sanadka 2022 uu sheegay in xilligan loo baahnayn in dib u furista iskuulada lagu dadaalo Bill Gates waxa uu ka mid yahay dadka lacag badan ku bixiyay sidii tallaal loogu heli lahaa cudurka coronaviruska sidoo kale madaxweyne Trump ayaa markale ku hanjabayay inuu ciidamo federaal u diri doono gobolka Chicago oo iyaguna qalalaaso ay ba'ani ay ka jiraan dad fara badan lagu dilay madaxweynuhu waxa uu horey ciidamo ugu diray magaalada Portland ee gobolka Oregon oo hadda habeenkii kontaneeshanaad ay qalalaaso ka socdaan iyadoo xalayna sidoo kale sunta dadka ka elimaysiisa loo isticmaalay dad mudahara sameynaya xilli uu la hadlay duqa magaalada Portland ninka la yiraahdo Ted Wheeler oo isaga naftiisa ay suntaasi gaartay oo la arkay isagoo elimaynaya waxaana uu u sheegay dadka mudaharaadka sameynaya duqa magaalada Portland inuu dadaalkiisa uga dadaal kasta uusan u reeban doonin si ciidamada federaalka uga saari lahaa magaalada Portland ciidamadaasi ayaa xiray dad aad u fara badan iyagoo la sheegay inaysan gawaaridoodu wax aqoonsi aysan lahayn iyagana sankii afka uu duuban yahay mudaharaadkuna halkaasi uu ku sii xoogaysanayo gobolka waxa yiraahdee gobolka Illinois gaar ahaan magaalada Chicago 63 qof ayaa lagu dilay toddobaadkan iyadoo bishii lasoo dhaafay 116 qof lagu dilay waxaana madaxweynuhu uu sheegay in faragelin arrintaas uu ku sameyn doono walow ilaa iyo 7 maayar oo ah 7 magaalo oo waaweyn maayar ka ah ay waraaq u direen madaxweynaha ugu codsanayaan in ciidamada federaal uu soo undirin goboladaasi qalalaasay ay ka jiraan waxna madaxweynuhu uu sheegay in gudoomiyasha goboladu ay ku guuldareysteen in qalalaasaasi ay dejiyaan si darteed uu ciidamada federaal ah u dirayo magaalooyinkaasi qalalaasaha ba'an ay ka jiraan madaxweynaha ninka u sharaxan xisbiga dimuqraadka dhinac madaxweynaha Joe Biden ayaa isaguna waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Mareykanka ee cunsuri ah sida uu hadalka u dhigay xilli shalay uu hadlayay waxaana uu xaqiijiyay madaxweynuhu in cunsuriyadiisa uu bannaanka soo dhigtay xilli madaxweyne Trump shalay shirkiisa jaraa'id uu ka sheegay in dadka madowga ah ee Mareykanka uu wixii ugu wanaagsanaa u qabtay marka laga reebo madaxweynihii hore Abraham Lincoln ayaa wax aniga inta aan u qabtay ka badan u qabtay ayuu leeyahay laakiin anigu waxaan ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee wax badan u qabtay dadka madowga ah ee ku nool dalka Mareykanka sidoo kalena shalay aqalka hoose ee dalka Mareykanka waxa ay ansixiyeen sharci ay doonayaan in caasimada Washington looga qaado taalooyinka faraha badan ee yaala iyagoo xaqiijiyeen loo baahnayn in halkaasi ay sii yaalaan loona baahan yahay in dib loogu celiyo goobaha u baahan sida madaxweynada si ay dadku halkaasi ugu booqdaan shalay cod aqlabiyada ayay golaha aqalka hoose ee Congress-ku ay ku ansixiyeen 305 ayaa ansixisay halka 331 sidoo kale ay diideen dhammaanba 72 xubnood oo Republican ayaa ka mid ahaa dadka u codeeyay in taalooyinkaasi laga qaado caasimadda Washington waxaana xisbiga Democrat-ku ay u ololeynayeen in magacyada laga bedelo saldhigyada ciidamada military ee waddanka isla markaana taalooyinka guud ahaanba waddanka yaala dib loogu celiyo madaxfiyada iyagoo sheegay inay ka turjumayaan midab takoor iyo sidoo kale in ay ku yihiin magac darro dadka madowga ah Nancy Pelosi ayaa horey arrintaasi uga hadashay iyadoo sidoo kalena xubno badan oo Republican ay ku taageereen madaxweynaha waxa uu sheegay inuu veto saari doono sharcigaas hadduu miiskiisa soo gaaro laakiin hadda waxaa muuqanaysa in Senate-kun ay ansixin doonaan maadaama 72 xubnood oo Republican ay ku jiraan dadka shalay u codeeyay in taalooyinkaasi laga qaado xarunta caasimadda
ee Washington madaxweynaha waxa uu sheegay in dadka doonaya intaalooyinka si la burburiyay dhaqanka waddanka ay ku xadgudbayaan ama ay doonayaan in la baabiyo sida darteedna madaxweynuhu waxa uu istaagay in la difaaco isagoo horey sharci uu soo saaray ahayd in qofkii lagu helay isagoo taalo aan jabinaya ama waxyeelaynaya la xiro 10 sano isla markaana maxkamad la soo taago marka hadda xubnaha dimuqraadku sharciga shalay ayay meel mariyay weliba cod aqlabiyada 305 ayaa u codaysay oo 72 ka mid ah ay republican yihiin waa marka warbixinada ugu dambeeyay ee guud ahaan waddanka ka jiray waa saaxiibkiin cilmi waare oo idin leh waadna ku mahadsantihiin daawashada haddii aan nala joogtay mahadsan haddii aan nagu cusubtahay fadlan subscribe sar cilmi waare media gambaleedkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aan la idmo intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waare oo idin leh sida iyo nabadgelyo